dadweynaha reer boorama ee gobolkan awdal ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey khudbadii madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan uu ka horjeediyey labada gole ee sharci dejinta ee somalilan. waxaanay khudbadda madaxweynuhu ahayd khudbad sannadeedkii uu sannad kasta ka horjeediyo golayaasha qaranka somalilan. khudbaddaasi oo ka hadlaysay dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarka kala duwan iyo waxqabadkii xukuumadda somalilan iyo soomaaliya oo uu ku tilmaamay inay had iyo jeer ka fikirayaan sidii somalilan ay u wiiqi lahaayeen. madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan waxa uu khudbaddiisa ku faahfaahiyey in xagga amniga somalilan uu yahay mid sugan, bulshadana looga baahan yahay inay garab ku siiyaan xukuumadda sidii nabadgelyada loo wada ilaalin lahaa. run ahaantii khudbadda dastuuriga ee madaxweynuhu ka horjeediyey golaha labada gole waxay ahayd mid soo jiidatay dhammaanba shacabka somalilan. aniga gaar ahaan waxa qodobada aad ii taabtay waxaa ka mid ah u diyaargarowga doorashooyinka. madaxweynaha khudbaddiisu waxay ka hadlaysay xagga horumarka. markaad eegto miisaaniyadda madaxweynuhu wuxuu sheegay in 120% ay korodhay, run ahaantii taana waxaad ka dareemaysaa dhaqdhaqaaqa iyo waxqabadka xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi. dhinaca kale waxaa aad ii soo jiitay khudbadda xagga horumarka oo uu ka hadlayay berbera corridor iyo jidka isku xidhi doona Lowi Cado iyo Boorama. anigu waxaan u arkayay khudbaddaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysay, khudbaddaasoo aad uu ka warramayay madaxweynuhu wacyiga taagan ee Soomaaliland maanta marayso iyo higsigeeda dambe. waxaan u arkayay khudbad aad iyo aad u qiimo badan. horumarka uu ka hadlay, horumarkaasoo ah jidadka wadanna haddaanu lahayn jidad isku xidha dhaqaalihiisa kobciya, waayo jidadku waxa weeye kuwa dhaqaalaha wadannada kobciya. waxaa kaloo ku jirtay oo ka hadlay madaxweynuhu inay ilaa bisha lixaad ee sanadkan inay dekadii shaqadeedii furmayso. waxaa kaloo ka hadlay garoonka berbera oo ah isla noqonaya international airport. marka waxyaabaha horumarka ah uu ka hadlay waa wax ay gaadhay somalilan inagoo og halkii laga soo bilaabay somalilan. wuxuu jeediyey madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan Muuse Biixi Cabdi khudbad taariikhiya, sida maad aragtay lacagihii xataa musuqmaasuqa ku jiray usoo noqday taan la dhacayba taasay ahayd ku soo noqday qisnada dowladda. mar haddii berberana la ballaadhinayo ay kaargoogu inoo imanayaan waxa weeyaan dhaqaalaheennina uu kor buu kacayaa, waa waxyaabihii aasaasigan u baahanahay dhaqaalaha ummaddu. waxaanan madaxweynaha usoo jeedinaya hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay madaxweynaha qaranka. waxaan kaloo ku hambalyeynayaa run ahaanti sida ugu heeliyay madaxweynuhu dumarkaadu waad u heelisay, anuu musharaxad baan ilaa goor hore ah laakiin waan waayey. marka Ilaahay ha ku barakeeyo madaxweyne. runtii khudbadda madaxweynuhu waan dhageysanay, waxay ahayd khudbad taariikhi ah oo aad iyo aad u hufan oo hanaan. markaa maqti maxaad madaxweyne loo soo jeediyey waxay taabanaysay dhinacyo fara badan oo ay ugu horeyso arrimaha amniga, sidoo kale arrimaha isku socodka xiriirka caalamiga ah, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka isku sidkan. intaba runtii waa xaalado jira oo muhiim ah, waana xaalada markaa fakti xaqiiq run ah. arrintan markaa doorashooyinka isku sidkana uu ku ammaanan yahay oo markaa iyadana waan ku boogaadinaynaa. sidoo kale arrimaha markaa maanta wadanku nabadgelyada uu haysto iyo halka uu marayo, wuxuu ka hadlay wadada isku xidhi doonta markaa Jabuuti iyo markaa Boorama, wax badan bay soo kordhin doontaa. arrintaasi bulshadu way u wada riyaarday, waana lagu farxay, waana arrimaha horumarka soo kordhinaya. madaxweynuhu horta wuxuu ka jeediyey golaha guurtida iyo wakiilada khudbad taariikhiya oo aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhida dhammaan ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland. yaabihii la taabanayay la taaban karayay aan aragtidayda aan arkayay waxaa ka mid ah wadooyinka horumarka buuxa ee meelo fara badan oo uu taabtay madaxweynuhu intii uu joogay, sida shaqo qaran, wadooyinka, horumarka xagga caafimaadka ee berigii dhaweyd ee corona virus uu dhacay, waxbarashooyinka caafimaadka, maamulka suuban ee ka hana qaaday dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland inta uu Muuse Biixi Cabdi gacanta ku dhigay. aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan xukuumaddaba.
horta wadooyinka wadada nimanka buurama yelow iyo cadees ku xidhaysa ee imanka la iman doonta ee istirfiinkiigii socdo qiimeynteedii socoto aad baan u bogaadinayna horta wadadaasi waa wadada keliya ee gobolka dhaqaalihiisa kor soo qaadaysa horta anagu taa aad baan ugu soo dhoweynaynaa waxaan nagu mahadcelinaynaa bankiga afrika oo hirgelinaya wadadan dhismeheeda haddii aan fikir ka dhiibto khudbaddii madaxweynaha waxay ahayd khudbad aad iyo aada u qiimo badan khudbaddaasoo ahayd khudbad dhinacyo badan taabanaysa sida siyaasadda arrimaha dibadda dadaalka badan ay ku bixiyeen aad iyo aad bay horta ugu mahadsan yihiin xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarinta jireedka aad iyo aad waxay ahayd mid aada noo soo jiidatay sida jidka isku xidha saylac iyo boorama sida jidka isku xidhaya ceergaabo iyo burco wixii harumarina waa soo dhoweynaynaa waxaana leenahay jidadkaasi weliba siiba gobolka awda dariiqa isku xidhaya boorama iyo allow iyo caddo loo fuliyaa fulintiisa run ahaantiina waxbad moodaysaba iyadoo tii sannadeedka ahayd in ahayd khudbaddii ugu heerka sarraysa ee u jeediyey madaxweynuhu marka waxa weye nin walba qayb baa runtii taabanaysay aniga qaybta waxa aadi doorashooyinka ayaan markaa qaybtaasaan aada ugu bogayoon markaa ku hambalyeeyey madaxweynaha wadooyinkaas waxaan u arkaa horta waa meelihii ugu muhiimsanaay oo ilaha dhaqaale laftiisay kordhinaysaa isku xidhka dadkay kordhinaysaa waxa weeyaan waxaan u arkaa runtii horumar la sameeyey isla mar ahaanta hadday taa jibuuti dhammaystirantana waxa weeyaanba waxbad moodaysaaba inuu horumarkii waddanku kor u qaadmay kolka waxa weye waanan ku hambalyeynayaa hambal iyo hambalyo khudbaddii madaxweynaha uu ka horjeediyey guurtida iyo golaha wakiilada khudbaddiisaasi dheecnaa badan bay taabanaysay waan ku taageersanay madaxweynaha waa caafi tv ga qaranka somaliland boorama